مرشح مجاهد حسين هذا عدو تاجر مرشح نمضى قلها وكيل دي قبل كمرودج أي واحد ما تكر مني قاب كيوجس عتك هرق هذا شد عدين تدور شد ديجان ككابض بري قبل كهود مجاهد حسين هذا عدو يا كهل يصير مهم كأوته هني برشد وقاطان كارك عدين تدور شد وحن ويرين رحمة رحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الكل شجنا وحوي وكابض كابض بري من شجنا وقاب لقى قادني كاركا إن بحمر كروم هذا علينا دمان إن أنت كاركا قادتي ما أنت ما أنت قادتي كاركا كروم هذا علينا ولي بظروف بدن كيمي أو كحيرنا إذا أبار باشرت أبار بأم باشرت بيلان باشرت بدلان باشرة إن تد خاصي وحكي مادين دد يدوي دوي كي مادين إن يجو أو ماركتي ويمي إن كاركو دقاتان سأي قف كي دون يانا يقع عضيان وانو قم هذا علينا مركو هراء سيداي سوصو دحل قامين دمان توت اي وقت قود قالي قهانا اي وصو هرين وانو قم هذا علينا ما تصفي عن با اي داتكو ويما دين اي سوسو ابابلين الحمد لله رب العالمين مركا وحن بينو لان هايون وح كلام اللي هنا انت نور دمانا وانو بيحن دونا هديلا هايرا نغا دمانا ولي قادان een saa waxa jirta guud ahaan dadka inuu sheegayeen abaar jirta wadanka abaar baa jirta anuu waan tagay halka deegaankii ay joogeen maan tagay dowad qajilaysa inaad tiraahdo war kale ay kaar ka qaada wad ka qajilaysa ka in kaar ka la qaato waayo wax arkaysa halka xaalada ay ku jireen baad dareemaysa caynkay tahay een waxan baan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa dadka codka doonaya ee ka doonaya dadkan ka doonaya inay u soo gurmadaan baa la doonayaa maanta maanta iyaga baahan barina idinka baahan marka waxa loo baahan yahay inay dadkaas wax ka Ilaahay ba dhameystiri kara inta karaankooda ah nin wal oo cod doonaya ama dadkan bari cod ka doonaya waxaan leeyahay meel deegaankooda ugu taga waxa u baahan yahay soo eega hadii ay u baahan yihiin biyo hadii baad u baahan yihiin hadii cunto u baahan yihiin taba sidee ma garanaysaa loogu wada gurmado shaqs qol waxba ma qaban karo laba qof saddex qof waxba ma qaban karaan hadii se la isu tago waxba la qaban karaa anuu markaa taas aan ku celinayaa dadkani aad bay u dhiban yihiin deegaanku aad buu dhiban yahay markaa dunyadoodu aad bay ma garanaysaa aad arkaysaa xaaladda ku jiraan markaa waxaan ku celcelinayaa war ninkii maanta wax doonayo dadka ka doonaysa ilaasho ayaan leeyahay dhinaca kale bulshada ku dhaqan deegaanada kaabada oo iyaguna qaadinayay kaarka codeynta doorashada ayaa u mahadnaqay murashax mujaahid xuseen aadan cadde oo tilmaameen inuu yahay murashax bulshadiisa la dareena bulshada meesha isku timid waa runta abaara jira baan dadku inuu maxaa ku jiraay xeerkii toban qof kaarka ay qaadan lahaayeen xoolaha cawska iyo hadhuurka gacanta laga siiya sida dadka marka way adagtay sida loo soo baxaya haddana waxaa la isku tacluujinayaa kolley sidii qof waliba kaarkiisa inkastoo muddadu ay la soo koobay oo muddada in dadka loo yar kulliyo maadaama abaari jirto ay ku fiicnayd oo saddex isho dee waxa ciriiri saddex isho malay wada gaadhin dadka kolley ogay sida ay u ogaan lahaayeen in ta saddex ayoo muuqda dadku ku yimaado mar suura gelisho in saddex soo dadku soo wada gaalo taa waxaan oranayn muddo kulin haloo yara sameeyay dadka oo haloogu daro hadii wax gal laba saddex soo kale taas waa taa waa run dadku maanta iyaga baahan kolley biyeeye baad bay u baahan yihiin laakiin dee kulley halkan xildhibaano kale oo looga muuqda ma jiraa dii suunba looga muuqda dadkan wax gaarsiiyey aday biyati aday baad taybaad waxay wadin lah waxaan umaleynayaa shacabka dawoog iyo warka ninkii dhex taagan ee danaynaya ee u baahan bay iyaguna u baahan yihiin haddii la yidhaaho xilligeeda marka la gaadhana dani walba wuxuu dadka ka kasbaday inbuu ka heli doono murashax mujaahid xuseen aadan cadde ayaa maalmihii ugu dambeeyey sidoo bulshada ugu wacyigelin lahaa inay qaataan kaarka codeynta doorashada waxa uu ku jeegay deegaanada hawdka somaliland isagoo u tallaabay dhinaca xuduudda somaliland kaasoo bulshada uu halkaas ku dhaqan kasoo gurayay si ay u qaataan kaarka codeynta doorashada somaliland maxamed aadan ismaaciil maxamed jiglan wararka bulsho hargeysa hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.